محاي تاي سبابتا اي قودي دا بيلاها قرحيكيس او دادي فييين هادل كي سلدان كا قودي بيلاها هبرتي علو سلدان عبدالله سلدان علي مباق نباديد ايا كاسو بحاي شركة ميسي قودي دان ايا او ترجمتي سيدي ايا قدون ايين قلبيت كا قبل كاسو لما واحا اسكوها استا هو انت مقالاد الله سعانود اي عالن كا توحيد كالي اي جمهورية دا سوماني لان ميسي لابا بيلوت او او دوداقا ايا اسكو دع كده مراي او دحدحادين ايا او باهيه لبدا ديغان سومالي لان معارضك ايو محافظك كله كاميا محاي تحي سببتا او مدنا او تاقيري حدل كي سلطان كا قود اي بيلاها هبر جعلو سيدا او كالي مدنا او غلاسو ديح بحاي ورمورتيات كي شركة كاسو بحاي وحان ميشة بكو جرين وربحين تينن ايو انو دبقل كاقرروغ اينا حقيقوين كدبدا يمي ايو جيدوين كديغان مدن سومالي لان او دك تاقي سيد دواغا كاسو بحا شركي برعوكسو قبي قبوبي مالي نما دي شلاي ايا هدل حين بدن او كدلي war murtiyeedka kasoo baxay iyo hadalkii suldaanka guud ee beelaha habar jiclo suldaan abdullah suldaan ali waxana yimid dibadda mowqifka deegaamada mucaaradka oo in badan ay daaha dabadiisa ka maamulayeen sida oo kale deegaamada muhaafidka hoggaamiya ee uu kasoo jeedo madaxweyne biixi ayaa iyaguna mowqifkooda cadeeyay si aynu safaalada faham guud uga helno yaa isku haysta gobolka sool galbeedkiisa مركا شعب كرير سومالي لان اي حقيقة دا وچهيان هو انتا مقالة دا اللاس عانود او دون ايساه لابا قبول ايا وحي كبادان او اي سومالي ايا كولا بيرتو ايا عالان كتوحيد كاليه او لابا ايا صدن كيسا ندود او قدن بيسي قوني او تاقنا سومالي ايا انتا دا كاليه ايا كوهير دام ايا قلبيت كا قبول كسول هس ايا شي ماها لابا ديگان او دوداقا اسكو دعونا او دحمالي iyadoo sidaa tahay waxa jirta siyaasad lagu kala qaybiyay shacabka iyo qabaailka Soomaaliland ee calanka tawxiid kale wada leh dhinaca mucaaradka ayaa iyagu waxa ay u jeedkooda iyo dantooda ka dhex arkaan inay doorasho ka qabsoonto gudaha Soomaaliland si ay u gaaraan hadafka ay u soo xusul duubayeen tan iyo 2012kii hase yeeshee duruufaha waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ku jirto iyo duulaamada qaawan ee huwantu ay ku soo qaaday ma danaynayaan meesha ay wax ka khaldameen waa madax dhaqameedka oo siyaasadda ku milmay iyo siyaasiga laftiisa oo aan arkaynin halista nabadgelyo iyo midnimo ee ay Soomaaliland kulaalayso hase yeeshee wax kasta ka horeysiinaya inuu gaaro dantiisa gaarka ah isagoo eegaya sida ay markaasi ugu badiso deegaamada mucaaradka Soomaaliland ay ku abtirsadaan oo laga sugaayay hadal walaalnimo iyo hiil ayaa in badan ka aamusnaa hase yeeshee maanta ayay mowqifkooda dibadda keeneen waxana ay sheegeen shirkii bariga burco ee ku soo gebagabeeyay isla magaalada burco in laga soo saaray baaq nabadeed kaasina ay taageerayaan dhinaca kalena ay ugu baaqayaan inay sidaasi la mid ah sameeyaan beelaha garxijis ku didooda oo ka hadashay magaalada Burco ayaa waxa ay shirka ka soo qaateen qodobka shanaad oo kaliya inta ugu dambeysa oo ay deegaankaasi ku cadeeyeen duulaanka qaawan ee deegaamadooda ay huwantu ku hayso hadii ay ka waantoobaan in aanay iyagu cidna duulaan ku ahayn qodobkaasi oo ay u beddeleen guddida beelaha garxijis habar jeclo inay nabad iyo buuxinayso oo ku dhawaaqday ayaa waxa ay sheegeen deegaamada kalena in laga doonayo intaasi in la eeg si ay u dhexdhexaadiyaan labadan beelood ee ood wadaagta guddida deegaamada mucaaradka iyo mustanbeedkooda ayaana waxa ay ka duulayaan sidii ay doorasho waddanka uga qabsoomi lahayd iyaga oo ku sifaynaya qorshaha iyo sida oo kale qaladka ka socda galbeedka gobolka Soolna laba deegaan oo ood wadaaga oo isku dhacdhex maray hase yeeshee mar walba waxa ay daaha saarayaan duulaanka qaawan ee ay ku soo qaaday huwanta magaalada Laascaanood calanka tawxiid kale shirkan ayaana waxa uu deegaanka bariga Burco ku qaatay inuu deegaamadiisa difaacdo qodobada ka soo baxay kuwii ugu muhiimsanaana waxa ay ahaayeen dhawiqii suldaanka iyo hadalkii dheeraa qiimahaana lahaa ee uu ka akhriyay shirkaasi kuna soo gebagabeeyey guddida deegaamada mucaaradka ayaana daadifeeyey waxana ay iska diideen inay soo hadal qaadaan warmurtiyeedka suldaanka guud ee beelaha habar jeclo oo ahaa kan rasmiga ah beeshuna ay waqtigan xaadirka ah ku gowracan tahay in ay ku go'aan qaadato suldaanka ayaa si hadalkaasi ka dhaabadaystay maalinnimadii shalay ahayd ba waxana uu sheegay ninkii maanta isgarab taagi waaya deegaankiisa in aanay waxba isu ahayn deegaamada muxaafidka ee madaxweyne biixi uu ku abtirsado ayaa iyaguna mowqifkooda iyo go'aankooda dibadda keenay waxana ay si mug iyo miisaan leh u taageereen hadalkii suldaanka guud ee beelaha habar jeclo suldaan cabdullaahi suldaan cali
iyaga oo daah ka rogay calanka tawxiid kale iyo difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland naf iyo maalba inay u hurayaan deegaankan ayaana dhowr mar oo kala duwan ciidamada madaniga ah taageero gaarsiiyay iyaga oo waqtigan haadirkaana ku hawlan sidii ay u abaabuli lahaayeen ciidanka biira madaniga SSB oo jiidaha hore iska haadiriya maadaama oo dhaqanka Soomaaliland waqtigan haadirka ah ay siyaasad u xubsiibteen sababaha ay u daadifayeen gudida beelaha garxijis hadalkii suldaanka guud ee beelaha bariga burco ayay koob ka tahay inay ka dhex arki waayeen dantoodii oo ahayd in ay doorasho waqtigan haadirka ah Soomaaliland ka qabsoonto ay kursiga ku gaadheen waxana ay si cad u muujiyeen difaaca qaranimada Soomaaliland iyo huwanta ku soo duushay inay iscaan geliyaan in aanay diyaar u ahayn xulfada bariga sool ayaanay si u kala soconayn beelaha Soomaaliland una kala duwayn doonistooduna ay tahay sidii ay u kala qaybin lahaayeen shacabka reer Soomaaliland uguna guuleysan lahaayeen dirirta ay kula jiraan calanka tawxiidka leh maamuska ayaa u wanaagsanaa gudida deegaamada mucaaradka mustanbeedka oo ah mise go'aankii la gudboonaa ayay qaateen waqtiga iyo taariikhda beelaha Soomaaliland ayaa ka jawaabi doonta wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaheena soo aadan.